ujeedadan way tahay in hubkaas weli gad magaalada la gadanayo iyadoo la gaaranaysan halka oo dadka laga gadaayo dhul xusnaysanayo dhajiga arrintaasi la ka dhaaf dadka haddii arrintaas weli weelna amarku rubiyayna dukaamadu kan wal garaaxay ganaax ciidanka booliska amar qabo dowladda hoosena amar qabta waa garaaxa yacni waa haya mutaysadaan walaalin muqaasinka kaashada bannaanka ilhabiinay awaamirta tuun biyahayna shirkaga jiraa noocaas waay wal kale cusubna ma talaa saldhiga qaadalay aniga qaadalahay way la faday arimo yahay magaalada ka dhaaf magaalada bug saas yaari maxaa dhibaato dadweynaha qasuunta dadka reer baadiya oo maxaa iidoo sidaayo ma saqayn hambahay in dhar gadada ama sargada hambahay iyo awlaad awlaad yaani maxaa tarbiyile ma ah waa la la gaday yaani dadka ku baroobayaan ka gamaayaan oo ka gamaan la ka dhigidi rafaad oo dhogi dhubada roore ama hayn waa dhigta ku dhawaayaan yaani walaal dhibaato leh dadkii ganacsatada ah arrimoon rooji hal dukaan gado kor ma jira waa amar haddii la gada idi gada way ogaadaysaa in dukaan jira la yiraahdo waana la ganaaxo intaasaa yaani mahaya ayaa ka dhacayno. Mase maamul goboleedka reer Koonfur Galbeed shabkooda wali lagu daaga fadeey dhibaatooyin oo may leeraayso iyaalka oo bay dhobo oo waalidiinta oo tarbiyeyn tarbiyeen inin jeen ka tarbiyo aan may leeraayso qoriide iyo may leeraay bam oo sidii leen soo biyahay bamkan aad u matal ka dhibaatay oo kale aan shangaraas oo may la ka tarbiyeeyahay oo magaalada dhibaato badan in jeesadaan wali fadeey in aan geesi media aan mari oo may leeraad lagu daaga runtii ciidamada amniga gaar ahaan booliska wali ka shaqeeyaan bay dhoba iyadoo aan shaqeeyaan umada oo ibaadaysadaas ilaahay obsidiisan ibaadaysadaas ka shaqeeyaan masajidki tiis oo iyo lakiliyay salaadin iyo tukudan lakiliyay waajib saaranay ya wali waardeeyana dadka oo musunka ibaadaysado masajidki ka tukudo irtiisa suriyin wali ku waardeeyana laqo usiin may leera waan ishiidada tawhiisada waan la musunka obsi ilaahay masajidkan ka jira dil fadaw oo ku waardeeyaa guud ahaan may leeraa wadooyin ka suriyin afurido joonin kooyana sahoorannin kooyana soomniin may leeraa ilaan surin walka maan yama intaha may iyalki oo tarbiilaane runtii may miidiyaan ku tusu doogna waan hadhii doogne walaal ka dhabaatay oo may leeraa shaabki booliska oo shaqeeyo umatan shaqeeyo oo laamiyalki oo masajidada hortay surin number 1 may leen suubey waraf oo may leer lahaa ku gimo afaras gari oo masajidid irtiyo surun ya la dagri miidiyaan ku tusu doogniyo dhijo diidahow umada Soomaaliyeed in lagu daaga doonto waan arag doon wali kale jaraana may leeraa geedkan hatoortay yaala oo qaabki gurigi suubsan gurigi haan shangaraw diiridki hiranta M16 oo lanki geeka hadii hata lan gurigaba gurun lu kul horkooy ay laki mari leeraa se fudud waliba unigaasan dilaw wali kale la ka dhaawahay umada la ka dhaaway lankin gurigi wadada hadii baxdan bash erta sidii oo may leeraa gumaag haan akin dhawaas kadiijas may leeko kadiida may leeraa kadiijas hadii la ko kadiida bushu walbu ah madag dhatiid laysaydas marka wali fadaane shacabka reer baydhabo owlaadi sin dhaleen ani tarbiyeeytan oo wali bo ibaadada ka tarbiyeeytan jidka toosan ka tarbiyeeytan isin siin dangate unuga waqti dhow miid ee jiire la ku qaado doon walina sababay askari gurugaba nimankan bamkooda isku waardeyo nimanka dhagar wadaasha umati ilaahay kan taam isku waardeyo ya wali la ka dhaw doone may leeraa ee halkan la ka dhaw habadakii dhideer usin safudud aan ku geysiye maleela umata Soomaaliyeed geysiyana in owlaadi oo reer badan oo meelay masajidada dadka shiideeyaan umada ibaadaysado dhamaantii oo markaa tiingay masajidada dhamaan markaa tiingay lankaas la soo wala kor in wali baa askarti oo owlaadas duugdaayaan oo waraf iyo rakabni oo bamsho dhiyaw oo gurijo bashdhiyo may leeyahay soo jiir kasta tuman tuman is jaran dhalin wiriwino oo tumi shan jare soo mu dadka wali buu aha moqrobki wal shiideeyo wali lana lankas unijay reebdo laakiin unijay una qaabka saka goobana saldhaga jeeyaan
usugi maadaama usan qaan gaarna shariin qofdan waalidii ka sugan waalidii hadii kooyan maadaama usunugan tarbiyadii suslu ku faday inuu tarbiyi seega jiil faday ummato ku qobday usii shariga la waafajiyo doon hadii ilaahay heer tan taas wali geysi ummato Soomaaliyeed geysi tan lamaad wali fadana shacabka inay la shaqay booliska isin si shaqayo hayn danta guudaan shaqayo hayn dalkaan shaqayo hayn soo magna may la raas idoogan in afuraan jidki dhatiisteegan wali fadana in sa fudud oo sa dhiga furugnaa in la shaqay oo booliska la shaqay amnigana loo la shaqay danta ummatana la ka shaqay tii faday ganaasatada heer bay dhaba wala ka ganaasada u badinyi in gurigaan baaruudu ku dhiyaas oo ruulu ku dhayso gumaaga ku dhayo oo lanka baniaadanka hadii ka dhaw may la raas qodaha aan ka teega maasa oo ka ganaasadaas wali fadana in ku waantuwan idii oo geedagan guriga ka ganaasadaas oo dukaanshay hordhiisa dhagdi owlaadaha gadaas oo la kulogna talaabo sharci waafsan la waafajiyo doon waana ganaah uswala usa ka gadi ku kuwaan daw doon yala kulum doon jeebka noo qarsoy miinjeedna ma fadaana wali fadaana wala ka ganaasada badin guriga ka ganaasadaas owlaadaan ii hubay ahayd oo booliska ka dhabaatayay in isin kuwaan taw tan idii kuwaan taw doon kuwaan taw waayton wali hadii la yar la waafajiyo doon sharci la waafajiyo doon